دتك اللي بيكسرنا يا وادتك هدر الريان يو وادك سوق هذا إكسامبل كوفي وكلا كوفي وكلا ميك أرنت هادك سوق هذا وانا اللي بيكسرنا يو وايو وحلو بيكسرنا يا وهو إعلام ككشك تي إنه هسي يسدد ليه سيد أو إرسالي أو دتك ما رت بقول كيف سيدتن دتك أي إذا يا waxuu soo haray abdul ninkii yar nin shaqada ku jiray weey waa weeyo airport ku ka bax marka uu ka baxayna waxa laga daba tuuray waaran loogu geeyay meeshiis waa lagu dilayaa isiin oo iska sii arada anigu taleefan kula hadl ruuxaan idin ma soo noqoto hadii xisaab lagu leeyahay ka xisaabtan waxa yiri adeer waaran ay soo direen waxayna leeyihiin waa ku dilaynaa marka cabsi ay gashay amnigayga inaan gaarayo la idilayn yaa xaqiijinay dadka la beegsanaya waa dadka hadar la eriyanayo oo aad ka soo qaaday example coffee oo kale ninka arinta aad ka soo qaaday waa nin la beegsanayo waayo waxa loo beegsanaya waxa uu ilaamka ka sheegtay inuu han siyaasadeed leeyahay sida uu eersaday oo dadku maartay boqolkiiba sideetan dadku ay idayaan ilaamku wuxuu ka sheegtay inuu madaxweyne u sharaxay madaxdiina sooma marin waxa la reebay madaxda inuu maartay jilba qabsado war meeshaas ma aada yiraahdo sidii jiri jirtay waayahan dambe marka maadaama uu taas ku gafay wuxuu ku qasban yahay marka inuu eedo marka sidaasaa dadku u arkaan markaan midda coffee ka hadlo coffee nin inta dowladdii markaas jirtay la xisaabtantay wixii maartay xisaabtiisii la kala dhigdhigay xil wareejin lagu sameeyo shaqadii laga wareejiyey ahaa ayadoo dowladdii markaas u magacaawday meesha ay joogto dowladdii hore xasan sheekha magacaawday kii farmaajo haddana ku sii xijiday xilkii ka qaad ninkaas waa beegsi kale wixiisa si gaar aha loo beegsanayo arrimo siyaasadeed inay yihiin aan jecel laakiin ninkaas xaquuq uu qabo guryaha dabaqyada ah oo wasiiradu dhisteen oo wasiirada u dhisan iyo dhulkan ku yaala airport-ka agtiisa markii katarabiil la galsho la yiraahdo musuqmaasuq haddii markaas dadka inta laga soo bilaabo dowladda cabdulaahi yuusuf la soo wadayo hadduu sidaas eersan lahaa waxaan sidii lahayn dee dadkii oo dhana la baaraya laakiin ninkaas waa nin shaqsiyan loo beegsaday waxaa kuu soo haray cabdul ninkii la yiraahdo nin shaqada ku jiray weey waxa weeyo airport-ku ka bax marka uu ka baxayna waxaa laga daba tuuray waaran loogu geeyay meeshiis nin iska dhalinyaraahoo iska ciyaalmaamaahoo wuxuu iska ahaa oo is-oranaya haddaad soo noqoto dalkana aan si fiican u aqoon soomaaliya waa la isku dilaabuu maqle nin joogi jirayna ma ahanoo nin kenyadaas ku dhashay wey waa lagugu dilayaaba isyin oo iska sii carada anigu taleefanan kula hadl ruuxaan idin maad soo noqoto haddii xisaab lagu leeyahay ka xisaabtan waxay yidhi adeer waaran ay ii soo direen waxayna leeyihiin waaba ku dilaynaaba marka cabsi ay gashay amnigayga inaan gaarayo la idilayn yaa xaqiijinay haa marka waxaan idhi adeer haddii saas lagu yidhi oo aad lafahaagii isleedahay xarig maahane dilaa ku xiga dee adeer beegsigaas waxa weeye midda kale hadda beegsigaana uu socdo beegsi qayb gooniya ah ayay dadku u arkaan middaasna hadda dadku waxyaalihii waa waxa dalka dib dibka u sii celinaya gadaal noo sii celinaya.